السلام عليكم موساد وسردونك يهود أدونك وريريي سردونك يهود موساد وحالا أساسي سدح يتوبنكي سبتمبر كن سقال بقول سقال يا فرتنكي وحناون كي رئيس الوساري يقوه الرئيي يهود ديفل بنغوريون إيا ساحيب كي روفين شايلو waxay daba galaan oo baadhan xogaha iyo siraha ku soo biiray deegaanka Israa'iil waxana ay fuliyeen qorshayaasha iyo howlgalada dadban ee dahsoon ee laga fulinayo dalku sheegas gudhiisa waxa uu sirdoonkaasi daba gara shakhsiyaadka firfircoon ee dhirran ee arrimahooda daba gara gaalo iyo muslimba badiba dadyo gala shirqoolo ee yuhuudda ama maasooniyada ka soo horjeestana iyaga ayaa ka dambeeya dilalkoodaasina maaha mid bareedha oo fool ka foola oo raganimo leh ee waa dhabarka toogad iyo ka daba bax iyo meeraysi dadka ay shirqoolaanna si cad oo badheedha oo raganimo leh uma dilaan ruux kastana waxa ay u dilaan qaab laga akhrisanayo inuu isagu isdilay muddada ku dhow 70-ka sanana waxay laayeen kumanaan aqoon yahan oo yuhuudda iyo maasuuniyadda qorshayaashooda laf dhuun gashay ku noqday madaxda iyo aqoon yahanada carabta iyo islaamka ee la leeyahay maxay caalamka islaamku wax ugu qaban waayeen iyaga ayaa toodii la fakan la oo qori dable lala raadinayaa mid kasta oo badheedha oo damca inuu xaqiiqada ka hadlana si dhibirsan oo sahlan ayaa loo aamusiinayaa taasina waxa ay sababtay gaalo iyo islaam bayn ee aqoonyahanadii juuqda gabaan waxaa ka qortay buugga almosaad ikhtiyaal zucamaa wa culamaa doctor xamaada imaam waxayna ciwaan uga dhigtay mosaad dilka hogaamiyeyaasha iyo aqoonyahanada ciwaan hoosaadna waxa ay uga dhigtay sirta ka dambaysa waayitaanka 3,000 oo aqoon yahan oo masaari iyo carabta kaleba leh mossad howlaha ugu waaweyn ee ay fuliso waxaa ka mid a soo ururinta xogaha dalka gudihiisa iyo dabagelkooda ka horjoogsiga gaadhitaanka hubka casriga ah ee tayaysan dowladaha locolka yuhuudda amaba si kale haddaynu u dhigno waxay la dagaalamaan inuu hubka casriga ahi gaadho dowladaha islaamka ka hortaga dhaqdhaqaaqyada lagaga soo horjeedo israa'iil jaasuusidda iyo dabagalka cid kasta oo lagu tuhmo inay yuhuudda ama maasooniyadda colaadiso daryeelka yuhuudda ku baahsan daafaha dunida iyo ilaalinta fikirka ay aaminsan yihiin ee ah inay yihiin shacabka ilaahay doortay dadka kale ee aan yuhuudda ahayn oo dhanna uu ilaahay iyaga dartood u abuuray si ay ugu adeegtaan oo u addoonsadaan xubnaha mossad waxa ay dalalka ku galaan weji ah inay hay-ado wataan ama shirkado wataan ama ay qiimeyn wadaan oo eegayaan heerka uu dalkoodu arrin gaara sida caafimaadka ka marayo kuwaasina maanta dalka soomaaliyeed dhan walba way ka buuxaan waxaa intaa dheer xubnaha mossad inay dal walba dalkugalkiisa sitaan oo laga yaabay ruux keliya oo ka mid ahi inuu shan dal ka kala tirsan yahay oo shantoodii baasboor uu kala sito oo qof aad u haysato inuu carab muslina yahay ay xaqiiqadiisu tahay yuhuudi sita dhalashada carbeed bartayna afka carbeed maadaama yuhuuddu waddamo badan oo caalamka ah ku baaheenna ummad kasta dhaqankeeda iyo hiddaheeda way yaqaanaan taasina waxa ay u sahlaysaa inay ummadaha si sahlan isu fahmaan waxay leeyihiin eray bixinno ay ugu baaqaan xubnahooda kala duwan tusaale bahda jaashuusyada u tababaran shirqoolka waxay u yaqaanaan kaydoon waana waaxda cadaabta dhadhan siisay adduunka oo ah gacan ku dhiiglayaasha dhabarka toogadka ee yuhuudda mossad waxa ay dal walba ku leeyihiin basaasiin u dhalatay isla dalkaas ruuxa ku biirana wax kasta way u ogol yihiin balse waajibkiisu waa inuu wax walba ilaawo oo iyaga uunu laab xaadhnaado haddii aad eegto websaytekoodana waxay kuu soo dhoweynayaan sida ugu wanaagsan waxayna kaa dalbanayaan inaad degdeg ula soo xidhiidho ruuxa aan iimaanka lahayn ama hungurigu ka weyn yahayna dalaqdalaq ayuu ugu dhacayaa balse ilbaab laga galo ayay leeyihiin ee ilbaabka laga baxaa waa geeri ama aad iyaga sidaad qorshayaashooda u fulinayso ugu dhex dhimato ama haddii uu damiirkaagu ku siin waayo oo aad ka baxdo ay iyaguba ku dilaan daawade inta aynu innagu isku maqan nahay ragna innaga ayay inagu maqan yihiin laakiinse weerar kastaba waxaynu iskaga difaaci karaynaa inaynu fahanno oo ogaanno sida uu inoogu imanayo iyo dhanka uu inagaga imanayo